انتو براكو كرناي انت تذكر يا كلب رقيسي قفبا باختيور دنتي وحاد عوني سابنا وحاد تفاي سايرا وحاد عوني سابنا هذي يوضو راكو بيكي قلتن كسول وارا السر مقبال الصار يوضو وادو تعال ميت وراكينو فلا يربع سامي يوضو وارا سترها مركو عالم التابرتا يهي برتا وين انت لابتي برتي الله ما عرفت وانا اركي ابتي علم قاعد ويدستاس لا تم كان غار كاه ساس ساس سوريانو هلك هامتي ساو سورنتا المودكيش ساس كوتشتو كوري كوري مركايس بدن بيتي حمسك بري قدارت راه ما نسي بدك بدري الله المستعان انا زو بريت ما وين تان ولكن نقن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نفضي مره الدوايا waxaan maanta joognaa aanu mahadnaqa kuwad ku tareyna xaq hore abdulqana dhiso walaalkii abdulqurux baa xaqan iga taagan intaan ninkii waxaan dhin wadno wixii jiraanayaan yar oo qadaad siiyo dadad kala hadalad faray iga qaraas war yaare walu kuma qarnay aragadi furad aad baan idin salaamaynaa dadka kuwad maanta halkan waxaan ku soo booqnay saaxiibkay abdulqana dhison studio-giisa maanta kala soo hadlayna marka waxaan iska jeclaysanay inaan wax isku tuur barmay saandi طبعاً ما دام من عرس الجو وصلت ما دام دواء الساعات هاي ما أنت من عرس ده حمتي زيك الشغل معه ولكن قوم ما أنت وقاعد الشينية ربما مرحلة ضبط قاعد الشينية سووا هاي سبدل اليوم ما دارك ترى لتهني من راس ما دام منكم تبدأ أنا مركز سوق سوني بلوح ويجيني ولكن من هذا هرقيش وكياب معنا أنت كياب بارقيش بلوح عبد قرحب kayaab ku ku daraa ka hor yimaad inta aan joogtay aan ku dhigay buuxayay iyo wixii buuxaan ugu daray ka sheekaynaada dadka la wadaag sheeka kamid ah sheegoon kale ayaa badaa soo maray gisi inta markaad caasimad joogtay wax ka soo arkaysa tabaan tabaan afrikaana waxa jira ma caasimad kaga nool ama ka baah ama ka baabt kowdi yaani dhan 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 haye kowdi marka caasimad ruus kale ayaa badan waxa saa isoo jiray cadaanka iyo madaw iyo aqtar iyo liimig qol qormood baa isuu maray meesha dii caasimadahay tabaan tabaan marka sheekeyr baa isla wadaagaya oo imika baa xusuustay oo la qasnaa inta aan joogay sheekadii gulo yaa fabanay ay ku soo wartaa marka waxay ku saabsan tahay dhalinyarada waliba inta badan de dhacday kugu badan dhalinyarada sameysay saameynta leh tabaan marka hargeysa adii aad galabtii soo baxid waqtiyada dhalinyarada socod 4 ilaa 5 haye horta berga hore waxa jirtay de 5 shantadan gacanta in la qaato dumar kubeen ku naqaan habla oo calaashan shantada dadka ka faasina waa boorsada yar boorsada yar ha habla suudaan ay wax ku qaataan alaabaha fudud mobilki waxa dabcan iyo khaamahooda iyo dhiiqooyinkooda noo baxday ka wadi haye bariga hore waxa wax lagu yaqaanay habla oo qura ee qaataan oo halka suudaan oo haala waxay jirtaan de waxa yara fahmay marsadaan la biskan iyo in dhukushay waxa ay saas ku raadaan ka wadi haye marka hargeysa waxaan ku arkay inama inta yar ka shantad yar oo ku hablaana ka duwan dawaray ma arin ka dayo wallahi waa inama nabiga ilaahay waa inama wariya qaadanaya shantadi halkan deewli bashantad ma tan yar hablaha sidaha dheer la kala suray waa mid jeeni qaar ah allah ma aragtay waan arkay abti cilmiga aad weydiistaas la tan jeeni qaar ka ah saas saas surayaano halka haamaday saaba suranta in modokish saas ku jirto kowdi marka sunsuunna way soo eegto tii hablaha ma ahayn kala laaday iyo waa mid sal inta halkan laga xiro halkan dambe laga xiray cunjir yah bay laaday iyo muuyi waxay leedahay inuu jaracay ma garanayay haye kowdi haye marka inabada waxay weydiineyna cilmiga ku jira fashion artablu de waxay ku qaataan idoo la yaqaan oo iska macruuf waa idin idinku maxaa ku qaadataan reer hargeysa commentiga soo galo indhaha isku qabannin wariya isoo qasan halay labta ku qaataa sheegay fashion leh hablu bay ku naqaanay asr kuma arkaysa inaan say isu fuxelay inta surwaal la qaas ka jiray surwaal ka baqan tamarayo een kaba yar baa buraysto halkana waxa iska suran inaan say isu xojeenay moodidna ma ka joog quraa adiga ku sitay aniga maadaama waxay shikeeyay damqaran maayo waxa isku tawashay aniga ma qanaatin iyo bashaay sheekada inay daba abtaliisana ka dhac ninka laag taagan baan ku dhacay isagu waa la dhamaanayaa inta la lugaynaya qaar aan joogin anigu sagala daba caawa in saaraya daawa mar waa naxmadi ee baari iyo walaalka cabdi quruxo inta uu suu aanu soo kacnay oo waxaan ku dhinac walba soo gajinay
baan waxaan soo maray waa iska faa misaalkiisa marka suuqada martay nin yar oo meelaha ku jirtay tahay la waa heli shaqo darisay buugti waxaan soo maray wado yar laa ilaaha rasmi laa si sadra dadka ala waa qurux waa ankar waa ayaa dadkii nagu booba marxabada iyo salaanta waan ku raartay marka marxabada iyo salaanta ku raay ba waxaan markaas weynay inaan noo imeeyay waxa ka xubaysay war waxaan noo imeeyay war yaa abdu qura xadayga yar dheer bay aan tii moogtay ninka dheer bay istiri dadka waxa ay tahay lagu qabsahay taawa la saar hawlo waxa ay sheegtaan walaalayn hadii waxa uu had uu gurtay in arimtaan hadii uu raalka wiiga gurtay ka suul walaal al sir ma qaba la saar iyadu waa dad aad moogtay walaalayn falaa yar ruux saamay suul walaal sitirha marku arimtaan barta yahay barta walaanta laabtay bartay walaal markuu calimtaan bartay ayuu calimtaan bartay markuu yahay hadiyadii hore waa taalka ku taamay saar uu leeyahay hadiyadii dambe waa taalka ku gurtay buu waa akay abtidii maxaa loo qosay shaqada daawo dabaatana waa mid yar ka aan uu ka yar dhacsan si buu yeeshay hortay tahay dabaatana walaalkay quruxnaantii baad tii waan suuraha halka halka waa tuu gurtay halkeeda kale ma ka kowrego waad taan walaan sayad duwad karaan in doob waad doob nin tuun badli shir aareed kar ku suulay aan tii baad taa dhabaha qaaday oo saad jirad waan maal tusimba suuraha ay si jog sooriyo adeen kay u taray dargis waan ka waxa qurxiyiga tigaalka hadoo barnaamijkeen noo si socda soo gabagabeyn maayo qurux baan hadana wareejin yahay maadaama uu dhin dhin duu tarmin ninka waxa lagu yaqaan in dadka afka laga falay haasiin yahay heesa bedela bal waxaad maanta aad qurxow waxaad ka xasuusato heestii uu risyaad bedeshay miyaa duubtay heestii kugu horeysay mise heestii kugu horeysay xabar bilow ayaa waas tuban ba horta waxaan allaah waxa hore aad soo sheegtay soo dhurteen kuma jirin laba hadiyood nama jirin calimataana ma jirin aqoon ma leh su'aashay ku wadiid doonaa ma jirin may horta dadka inta badan waxay yaqaanaan in xamar bilaa mala ay tahay heesi kugu horsan bidashaa marka heesi badan ka horriya jiro aan bedelino baahay oo dhilad karoobay dad maskaxdiga baxay markii ay iska xalaareen marka hees badan baa jiray maxamed saki bariga wasaaradda raaban ee si badan ka bedelay allahu musta'aan aan soo dheerinti ma weyntaan walaalkeen noqon aha intaan inaga noo kaan waxa kale oo jiray deemkeesi baan laga laag waxaan iyo aan si xabsatay fanaaniinta heesa qaadi jirtay waxa kale oo jiray beerof baa jiray muhtar beerof ninkaagan dheer baa ma hayar gaabana intan leeg isku tiiray maxaad markaas kula socon maayo ka fur yaa waa doonaa adaa bulshada beerofka beerof horta hees taabirgaasi socotay deemiga weyn ka dibtigeen ama ahane maadaama aad sax suusay waynu qalaynaynaa waynu qalaynaynaa waxay ahayd heestii waxa taraysaa yara waxa taraysaa yara kabriga qaraxdo saalay suulad boodood jirtay marka hees taabirga imika habluu xibay fahmay way iska daayeen briga waxa la cun jiray baha la yiraahdo big power oo isku naxin jiray oo isku naxin jiray hadii aad laba bilood aad soo marto wadada si iyo walaal gooday yaar baad u leedahay inaan aad isna qalin laba bilood ka hor baariyada muddo guguma afufan intaan oo laga naxay moogta kowdhe hey marka berga heesta waxaanu bedelay habaha big power ka cunu jiray isku yar habeen jiray inanta hadda ii tahay berga cidmi ii jiray magaraysa wadada qof iyo cidna ma baahna marka hadaad laba toddoba isku xigta wadada soo martay oo sidiya ilaa hawrtan kula hadlay marka waa inay isbedel sameysaa chance iyo aad wixii soo yara taataabataa waddan magaalada ka raacda kowdi marka haysta beriga habaan bedelin ka hablihi ma jiraanay ma kooyna asturmi mesh isaaqo qariyaal marka haysta suurka dib tigina waa qalab baash ay oranaysay alla maxaan boqol sano ku yiri biskuldi qana haysku cunin intan dalawayn ku faray calool buuranka haaga digay buurankaaga digay big power ki halise wax buura
alla maxaan high school birdsano buulkiina ha dhigan ku yidhi intaanad ku noqon basbeer intuu barad ku kordhay intaad korya kal farqaysay qofbaa baktiyo dhintee waxaad cunaysaa badnaa waxaad tufaysaa yaraa waxaad cunaysaa badnaa intuu barar kugu kordhay intaad korya kal farqaysay qofbaa baktiyo dhintee waxaad cunaysaa badnaa waxaad tufaysaa yaraa waxaad cunaysaa badnaa way naga kaa waariya heesta tinna saaxiibinima haduu daawado maxaa qaba kara allah baa mulaan